dugsiyada al-irshad al-irshad school bismillaah rahmaan rahiim alhamdulillah rabbil alamin wabiinastayn ala mudi ama ala mudum ya wati wa ma'al ahmad abdurrahman ahmad ahmad hello diiso kubinitoona barnaamijkiini online ka ee waxbarashada fasalkiidi lixaad ee barta casharkiini maadadeena soomaaliga weeyaan waxaan ku yaalaa arday bogga 132 casharku waa qaybta labaad ee mahma iyo maasadii rusuq ee subaqdaqan MTV abwaan maxamuud cabdullaahi kuleed geestiir qaybta hore waxaan ku soo dhigeen waxyaabo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen inuu abwaanku ka hadlayay waxyaabo dhaqanka la xiriira uu yiri waxaan leenahay dhaqan fiican oo diinta islaamka ku aroora ama ka soo jeeda wuxuu abwaanku kalo inoo soo tilmaamay ardayay isagoo yiri abwaanku dhawaygii gimnaasidii ku soo sheegay inuu dhaqanka soomaalidu uu yahay ka ugu wanaagsan caalamka wuxuu kaloo sheegay waxyaabihii iyay inuu yahay dhaqan ay kasoo dhexleen dadkii hore ee soomaaliyeed ay ku horreeyey qaybta labaad arday waxaynu ku dhigan doonaa maanta oo abwaanku ka hadli doonaa sida ay soomaalidu heshiisyada u dhameeyaan kolka ay khilaafaad dhaco waxa uu abwaanku tilmaamayaa qaybtan oo ay hormuud u yihiin guurtida iyo samataliska ah ee ummadda kale saarta lagu soo qaadaya dadka nahuraanka ah guurtida garyaqaanada iyo kuwa hal abuurka leh gabayaagu waxa uu si waafi ah u sharaxayaa ciyaarihii iyo dhaqankii ay soomaalidu soo mareen waxa uu leeyahay suhdimaha isgaadhiyo dadka sabad wanaaga ah khilaafaad saaqa iyo muran soo gala dhexdoodiyo sahmi kama dhammaade saymiyo colaad iyo isa seeg markuu dhaco duqay samaha jeceloo iyagoon lasoo kicin cidi farin sidaa yeel gurbado sokeeyaha isku qaartay seefaha salka dhiga dhexdoodu saska iyo dibkii dhacay sasabiyo araar iyo ku qabuujo sulxu dabadeed sax iyo qalab kala saaristoodiyo dood furan si loo helo jawi sugan abuuro saf walowba odayaal soo xulo yidhaahdo iyagoon dhannaba sirin sarbeebtiyo nin eriyada midna surin midkii kale nin silbaday markiisii hal u seegay loo odhan ninka sadaradiisii buuxsaday sad laga dhimin dacwadooda saafo soo bandhiga go'aanko gardarada wax sababtana dadku uma sinnaadee saaka kii lahaayo garta siiya kii helay deriskii simbiidiyo ka dhexaysay seetadu isa saamaxsiiyo gacma saar ku soo xidha taladii sabayso soo celiya nabadiyo sorayada aan leenahay tilmaan laysku soociyo hiddo soo jireen iyo sunad weeye dhaqanoo intaa iyo siyaadaba soomaali u iska bahay abwaanku haddaba imika aynu ku maraynaa bal eeyada suganayd hraaneed sida fiican abwaanku inoogu soo tabiyey inaynu sharaxno mid qayb wale waxay ka hadlayso wuxuu yidhi abwaanku soodimaha isgaadhiyo waa xadadka soodimo waa xadadka reerka degaan kulka ay isgaadhaan buu yidhi dadka sabad wanaaga ah dadka daris wanaaga ah buu yidhi haddii khilaafaad saaqa iyo muran haddii inay soo kala dhex gasho dhibaato buu yidhi soo gala dhexdoodiyo sahwi kuma dhammaaday lama waayo buu yidhi wax isgaadha haddii dad daris noqdaan lama waayo wax isa seegan oo shaydaanka iska soo dhex geli buu oo lama waayo laba qof oo qordoofooyin hore iyo dhib kala dhex gaadho lama waayo hadday tahay caloorta la joogta xoolaha laftooda ayaa dhibay yar gaadhaa dhexdooda wuxuu yidhi sahmiyo iyo colaadiyo isa seeg markuu dhaco buu yidhi haddaba
tuqay samaha jicelo Soomaali hadan hayo waxan dhaqan aanu leenahay marka is seeg dhaco ee darisyada walaalaha ah khilaafaad dhexdooda dhaco iyo dagaal waxaan leenahay tuqay wanaag jicel oo markiiba dhibaatadii idoon idu u dirin iyagoo la soo kicin idoon idu u dirin oo la oran ee kaaleebal qaboojiya meesha iyagoo istiraa idi farinsi baye gurmado sokeeyaha isku qaatay seefaha salka dhiga dhexdooda nabad kale dhaliyay sokeeyaha isteed ee dhibaatada yeelay maanta soo bixi gashay ayaan dheernay guri dadka kale agoon wuxuu tilmaamayaa sida soomaalidu ay dhaqan ugu leedahay khilaafaadka inay odayaasha soomaaliyeed dhameeyaan ilaahay hadaayay oo aanta somalilan dhigibada u aastay ay ku taagantahay inaga dhexdooda maanta wuxuu yihi saska iyo dhibkii dhacay wuu dhibaatada dhacday sasabiyo araariyo ku qabooja suluxo wanaag bay ku qaboojiyaan wixii dhibaatay dhacay dabadeed sax iyo qalab kala saaristoodiyo dood furan si loo helo jawi isugoo abuuro si loo furo oo kii wax geystay uu yidhahdo anaa geystay oo qirto wixii kii lagu laga qaldamay dhalo waan qaatay khaladkii lii geystay oo raalli baan kahay ayay sameeyeen ayagoon dhannaba silin dhanna aan khiyaamaynin sababtii nin eriyada nina sugin ninkii kale oo nina aan ku khaldin eriyada hadalka uu ku sheeshiisinayo dadka misil baday markiisii hal u seegay loo oran ninkii khaldamay markii hore ayaa hal loo hagaajinayaa khaladkiisii markaasuu dhamay maqiranaya ninka sareeradiisii uu buuxsaday sab laga madhima dacwadooda saafo waa nin si fiican u garyaqaana oo u safeeya wixii dhacay soo bandhiga go-aankoo gartarka wax sababtana dadku uma sinaadee saaka kii lahaayo garta siiya kii dhaxlay wuxuu yihi waxaan leenahay garyaqaano muurti ah oo ninkii garta lahaa siiya kii laga gardarraana gartarka siiya dariskii simbiiriyo dariskii isku khadamay buuri ka dhexaysay seetadu wanaaguna ay ka dhexaysay hore isa saamaxaysiiyo isa saamaxa yidhaahda gacmaha saaris ku soo xidha gartii waxay ku soo xidhaan inay gacmaha la isasaara kala dambaysta oo dadku ay isa saamaxaan buuri taladii sabaysoo soo celiya nabadiiyo saraysiyada aan leenahay wanaagan dhaqanka leenahay soo celiya buuri oo wanaag kusoo dibaala tilmaan laysku soociyo ida soo jireeni sumad weeye dhaqanoo intaa iyo siyaadaba sumad haystee aboonku wuxuu yidhi in dadkii hel isdili heshiyaan oo ay markiiba wanaagii iyo waadarihii iyo wixii ay lahan jireen ee hore ee wanaagii hore khalaq iminka wanaagii hore lagu dhaafo in la yeelo waxay iskale oo dhaqan uleh soomaali dadka inteeda kan ay ku wagaysan arday maanta dariskii nool kaahay lagu joogo dugsiyada al-irshaad al-irshaad iskuul